بسم الله الرحمن الرحيم ورخي أودن رعينها بنت لانسير عبد الله الدين يساعده وجودا بيسوس عري إلا أفر وريتوس وشرت يسكب بدريد وسيرو بجعابيد وسيرو يجودون محكمة السر وبنت لان رئيس الوزراء حكومة الحلقاتين محمد حسين روبلي وقلبته لكل ما يجود دورشوين كهير فدرالي فيد سفاق لحريرة إبيد الدورشرة الشباب ويريد دقانكو يالو كونفورت قبل كمودوك داد يدونيانك حيستي دولاد هوسي مقالاد هرقيسة او بروداي بربورون دسميال يبنين ودوين حالة بنا دنما ودرن وخطيرو ميلاكا ميدا مامركا كونفور قلبادي وسارد عفماتك مامركا سيو ودا حقرورين حق عفماتك لحرير ورنك دي بدأت مغرد دونتان لغي استيال وحا كميدا محكمة دوغو سرسة داركا كين يو دين دي قرشو ودون يي مدحوينها كين يهورو كين ياتا إن او وحكا قبا دولاد دستور كدالقاس intaasi waa warka madaxdiisa toogbinta warka fiidnimada ee dirtir waxa fududeeyay Soombank Soombank ugu imo adeegyo banki oo dhameystiran hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan Soombank samaan sarreyn iyo shaqo saafi ah Soombank wabe khamiisa bisha Maarso waa 2021 sanadku waa 2022 warka oo caawiyay ka imaanaya suudi hadal jiray qardho faafasan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deen ayaa saacadihii la soo dhaafay soo saaray wareegtooyin isdaba joog ah kuwaas oo waqtiyo kooban ay u dhaxeeyeen afar wareegto ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa isugu jiray xilka qaadis xil magacaabid iyo isku bedelid mas'uuliyiin kala duwan oo wasaaradaha dawladda ilaa saddex wasaaradood oo kuwa dawladda ayaa la isku shaandheeyay loona kala bedelay wasiirada halka shan wasaaradood oo kala qorsheynta ganacsiga haweenka xanaanada xoolaha iyo tamarta loo magacaabay wasiirro cusub sidoo kale madaxweynuhu ilaa 8 agaasimo guud ayuu magacaabay kuwaas oo wasaaradaha kala duwan ee dawladda waxaan agaasimayaashii hore qaarkood ay noqdeen xildhibaano golaha shacabka taasoo keentay in booskoodii la buuxiyo halka kuwa kalena shaqada toos looga qaaday dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu islamaanta wareegta ku soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland booskaasi oo muddo dheer bananaa waxaana loo magacaabay Axmed Taaraan oo horey u ahaa wasiirka tabarta ee Puntland wasiirnimadiisa ka horna muddo dheer ka soo shaqeynayay xafiiska xeeraalinta ee Puntland iyadoo sidoo kalena la magacaabay xubin ka mid ah guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland magacaabista iyo isku bedelidda wasiirrada ee uu sameeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deen ayaa ahayd mid muddo dheer la hadal hayay hase ahaatee wasaaradda horey loo saadaalinayay inay saameyn doonto ayaan ka dhex muuqan wareegtooyinka cusub ee madaxweynuhu uu soo saaray kuwaasi oo sidoodii hore loo daayay Ra'iisul Wasaare Hukoomada Xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta Khamiis kulan waxa uu la yeeshay gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo midka sanadka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa gudiga iyo mas'uuliyiinta xoghayneed ee labada aqal kala hadlay dardargelinta iyo dhameystirka doorashada si bashaadaysiinta baarlamaanka labada aqal iyo dhaarintooda oo ku muddeysan 14 bisha soo socota ee Abriil. Kulanka maanta ee Ra'iisul Wasaaraha iyo gudiga doorashooyinka FID ayaa imaanaya xilli xal ay Ra'iisul Wasaaruhu u sheegay inay jiraan dhibaatooyin amni oo la xalli oo lagu carqaladeynayo geeddi-socodka doorashada iyo gaarida isbeddel saameyn leh oo dalka ka dhaca waxaana xalay uu tilmaamay sida looga tallaabsan karo inay tahay oo kaliya ebiyadda arrimaha baarlamaanka labada aqal iyo isdoorashadooda wararka laga helay wasiil oo ku taala koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in deegaanka Cadaleem oo galbeedka ka xigta wasiil Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaasii ay ku gubeen guryo iyo goobo ganacsi oo dad rayid ay leeyihiin sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanku Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya inay ka haysteen xoolo dadka deegaanku ay lahaayeen kuna ka haysteen qaar ka mid ah dadka xoolo raacatada ahaa horey deegaanadaasi koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab ayaa dagaal ku galay kulana dagaalamay dadka deegaanka ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Galmudug waxaana horey u jirtay deegaano kala duwan oo laga qabsaday Al-Shabaab inkastoo qaarkood ay mar dambe ku soo laabteen dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday qorshe lagu burburinayo guryaha sida qorshaysnayn looga dhisay dhulkii horey u ahaa danta guud guryahaasi oo xirmeeyay jidadka kala duwan ee magaalada Hargeysa tirabadan oo dhismayaal deegaan iyo kuwa ganacsi ah ayay burburintooda bilowday maanta dowladda hoose si loo helo bilic magaalo iyo banayn xagga wadooyinka talaabadan ayaa ah midii ugu horeysay ee qaadaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tan iyo intii Soomaaliland ay ka dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada
iyo mid golayaasha deegaanka inkastoo magaalooyin kale oo Soomaaliland ah talaabo qadiyan noocaas ah horay looga sameeyay xaaladaha oo xagga binaadantinimada ayaa ka jira deegaanada kala duwan oo maamulka Koonfur Galbeed ah deegaanadaasi oo ay horay ugu soo barabaxeen dad maxaysata oo ku hanti beeray abaaraha daba dheeraada ee dalka ka dhacay dadkaasi ayaa si aan qorshaysnayn ugu soo xarooday magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo waxaana la tilmaamayaa duruufaha xagga nolosha ka sokow inuu jiro daryeel la'aan xagga caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta bilowday dadaallo la xiriira ururinta xogaha iyo xaaladaha caafimaad ee dadka deegaanadoodii ka soo barabaxay kuwaasi oo buux dhaafiyay magaalooyinka qaar xog ururintaasi ayaa ku raajoogtay sidii looga geysan lahaa gacan bini'aadanimo oo dadkaasi lagu taabkulaynayo inkastoo aysan weli jirin tallaabo qaadyo muuqda urur maxalli oo fadhigiisu yahay magaalada Burtiindhe laguna magacaabo daryeel bulsho ayaa deeq raashineed guddoonsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Burtiindhe oo degmo ka tirsan gobolka Nugaal ilaa 70 qoys ayaa ururkaasi u qaybiyey raashin qoyseed xilligan oo loo diyaar garoobayo bilashada bisha barakeysan ee Rabadaan dadka raashinkaasi loo qaybiyey ayaa dad saboora oo isugu jira barakacayaal dad waayeela iyo kuwa xagga lixaadka ka xanuunsan halka warkaasi idin ka imanayo waa warbaahinta Daljir maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa hor istaagtay qorshe uu doonayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kaasoo muddo dheer ay ka shaqeynayeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qorshahaasi ayaa ah wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya kaasoo horay u soo maray maxkamadaha hoose ee dalka diidmana kala kodlay balse madaxweynaha iyo dowladdiisu ay raacfaan u qaateen maxkamadda sare ee dalka Kenya taasoo iyana maanta diiday wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qorshaha wax ka beddel ee dastuurka ayaa la doonayaa inuu dhaqan galo ka hor doorashada dalkaasi ka dhacaysa sanadkan si ay ugu bidhaanto fursad kale xagga ra'iisul wasaarnimada madaxweyne Uhuru Kenyatta madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa horay loogu eedeeyay qorshe xukun boobis iyo isku adkeyn kursiga laba xilli ayuuna hayay xukunka dalkaasi taas oo aan ogolaanayn in bartambe inuu isku soo taago xukunka dalka haatan wuxuu riixayaa hoggaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga kaasoo tartan adag la gali doona madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto warkii dunidu waa naga intaa